kale wuxuu leeyahay sheekh, anoo sooman madaxa ma iska toobi karaa? Masalada toobinka waa masalo khilaaf ku jiro fuqahada dhexdooda. Soonka ma jabiyaa mise ma jabiyo? Waxaa la mid a dhiig badan in jidhka laga saaro. Xadiid baa nebigu sal alla alay wasalam sugan uu leeyahay, nebigu wuxuu soo maray laba ninoo istoobaya, kadibna wuxuu yidhi afdar alxaajimu waalmaxjuum, kan toobaya iyo kala toobayaba waa afuray, soonkii waa ka jabay. Xadiidkaasi fuqaha badan baa ku tegey oo inuu toobinku soonka jabinayo. Xadiid kalaa jira oo Anas warinayo oo uu leeyahay arrintaas oo inuu toobinku soonka jabinayaa waxaa ka dambaysay nebigu sal alla alay wasalam ruqseeyey oo ogolaaday dadka sooman inay istoobi karaan. Xadiid kalaa jira Bukhaariga ku yaallo, nebigu uu leeyahay, nebigu sal alla alay wasalam, saxaabigu uu leeyahay nebigu wuu istoobay isagoo sooman. Warka marka la soo ururiyo wuxuu noqonayaa mas'alada toobinka iyo dhiig in layska saaro inay soonka jabisaa waa laga dambeeyey, oo waxaa ka dambeeyey in la ruqseeyey oo la idmay, sidaas daraaddeed soonka ma jabinayo toobinka iyo dhiig jirka ka baxay toona. Sidaasa ilo xoog badan waase masale khilaafiya, wallahu aclam. Jazaaka allahu khayran.